وضع وضاني جبنا عينينا وعرفينا هلا يسيو وركع في ماسا وركع في ماسا بسم الله الرحمن الرحيم كلهم عن داود يال وحد كسود واتان برامج كله هذا الدكتور كا تي في قشبة لا برامج كداود يال تدوبات كان واحد يدين كجي ماني أسبتال كان مساردة مقالة مقدشو وحنا برامج كمرتقى تدوبات كان دكتور كا عذر هذا هوين كا أسبتال كان مساردة مقالة مقدشو وهذا داود يال مركن وحنقلي دونا ورئيسه أو أن لا يلين الدكتور كعذر هذا هواين كإسبتال كمساردة مجال هذا مقدشو دكتور علي يونس وهرين دكتور واحد كسور دواتا تي في قشوب يلا جراهان برامج كله هذا الدكتور ك You are welcome السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وحن هاي دكتور علي يونس وحن كنت قصي عذر هذا هواين ك وحن كهول جلا إسبتال كمساردة وحن كفر حسن عين النوع دي شعب كصوماليات to serve the Somalian patients. What are you, Doctor? Mahakamida, are you going to do Kabatan, Hawenka Somalid, Madame Atahai, Doctor Ki, and Rada Hawenka Hospital Kamasarada, and Magala Bontisho? All services, what you imagine. وحنا ديكي كلا دوان وقابلنا شعبك الصوماليات أنقو إنو جوغان دقاتير قبرد له يخلب عافمادو آدو تيسان وحنو يالا قلب كبارتانك أوركو جرتا يدمان قلب كبارتانك يوباهيهين بوكان نذا هوينك سيان ودوينو وحن سيدو كلا سمينا حنا نذا هوينك أورك له وحن سمينا تلوين كو آدن حنا نذا يوباهان تاهي هويدا إلمه أورك كسيدا سي لغو هرتغي قطر والبو هويدا سيسوفو تسارتا waxaan u sameyn doonaa hoyooyinka baaritaanada laga marmaanka u ah hooyada uurka leh sida ugu macquulsan ee ugu dhaqsiyaha badan is better for her to start with us from as early as possible her antenatal care to detect if any problem early and manage it early also in ultrasound we do this ultrasound detailed ultrasound with early diagnosis of any fetal abnormality to manage it as early as possible. And this is with a good benefit for the patients can get this benefit. What are the Tori Trent Teller Gohawena Hayat Rabishan in Marinti and Garahan Kaipta in Udurada Hawenka Hospital Kamsarada in Garden of the Show? Here, Yani is the number. Tirada Omid is with the Shemani Waliba. Bukana the Imana Yaharunta Merkalo Ego. waxaa jirta qaybta labixin caafimaad ah boqolaal bukaano ah ayaan qaabilnaa tan iyo markii la furay isbitaalka waa bukaano soomaaliyeed oo soo doontay adeega isbitaalka weliba waa ay kordhayaan dadka xarunta noogu imaanaya waxaan keenay qalab cusub oo lagu baaro xanuunada kala duwan ee haweenka sida hooyada uurka leh iyo haweenka ka cabanaya in dhalmada ay ka daahday iyo dhalmo la'aanta waxaan keenay dhammaan qalabkaasi si aan u dabiibno haweenka soomaaliyeed sidoo kale waxaan leenahay qaybta dhalmada iyo xanaanada hooyada uurka leh taasoo aan ugu talagalnay badbaadada hooyada uurka leh iyo in loo fududeeyo dhalmada oo xanuun la'aan ah waxaa diyaar noogu ah qalabka endoscopy iyo laparoscopic iyo qaybta gynecologiga we have also our obstetric department for safe and easy labor also we do here labor without pain for patients who can not tolerate the labor pains and also all operations we are doing in our theater including the endoscopy laparoscopy for the gynecological problems what hay doctor majran haway somaliyeed oo idin kaga imaada gobolada dalka ama markaasii
dalka dibadiisa si daweyn ay ugu yimaadaan isbitaalka ee masaarada ee magaalada Muqdisho yani many cases coming from other haddaba ana kiisas kala duwan ayaa nooga yimaada gobolada dalka iyagoo raadinaya daweyn iyo talabixin caafimaad waxaan u sameynaa adeegyada ay noogu yimaadeen sidoo kale dadka soo jeeda wadamo kale ayaa noogu yimid isbitaalka alla mahdiis waxay la laabtay natiijooyin wanaagsan with yani well dealing with them and alhamdulillah with good results wa tahay doktora kiisaska ugu darnaa ee aad la kulanteen ka isbitaal ahaan oo la xariira daaweynta ee cudurada ku dhaca haweenka maxaa kamid ah yani I think this in our area in our bi waxay la tahay halkan Soomaaliya shacabka Soomaaliyeed gaar ahaan haweenka waxaa jira dhibaatooyin la xiriirta in hooyada uurka leh aysan si joogto ah u booqan xarumaha caafimaadka si xaaladeeda ay ula socdaan dhakhaatiirta marka laga reebo marka ay dhalmada soo dhawaato waa dhibaatada ugu badan ee aan ku aragno qaybteena baaritaano iyo talooyin caafimaad oo joogto ah haddii ay doonato hooyada uurka leh waxay ka madax bannaanaysaa wax dhibaato ah sidaas darteed taladeeda dahabiga ah ee aan siinayo hooyada uurka leh waxay ila tahay inay ku xirnaato weliba si joogto ah dhakhtar gaar ah si markaasi looga hortago wax walba oo dhib ah haddii ay jiraan si aysan khatar kale u dhalan regular antenatal follow up to yani to manage any disease before it becomes difficult to be managed waa tahay doktore ka dhakhtar ahaan maxay tahay talada markaasi aad siinayso haweenka markaasi ay ilmaha qaadaan she should be care for normal nutrition hooyada uurka leh waa inay ka hortagtaa nafaqo darrada waa inaysan qaadan dawo aan dhakhtar soo qorin ama dawo dhaqameed cuntooyinka dheelitiran waa u muhiim hooyada uurka leh caafimaadka hooyada iyo ilmaha ay uurka ku sido taasi waxay sahlaysaa in hooyada wax dhibaato ah aysan ku imaan waqtiga ay sido ilmaha sida aan horey u sheegay talada dahabiga waxay tahay in ay dhakhtarka ku xirnaato hooyada uurka leh muddada uurka ay qaado ilaa waqtiga ay ka dhalayso hadii la idmo diyaar ayaa u nahay 24 saac xaalad walba oo degdeg ah waqtiga wax walba waxaa haweenka Soomaaliyeed u furan inaan u sameyno daweyn baaritaan iyo talabixin caafimaad waxaan sidoo kale qaabilaynaa dhammaan bukaanada waqti walba 24 hours at any time for any emergency yani 24 by 7 for lovers a year yani it is easy for anyone to seek medical advice at any time and every day in the morning full cast of our hospital is fully and yani can receive any patient at any time waata doktore wa ma santahay in hooyada ilmaha uurka ku sida daryeel caafimaad oo noocay ah ay u baahan tahay yani to be care with her rest physical waxay u baahan tahay in xanaano gaar ah ay hesho sidoo kale nasiinada maskaxda muuqaal ahaan inaysan hooseyn in walaac iyo walwal badan aysan arag hooyada inta dhalmada ay ku jirto in aysan ka fikirin dhalmada in ay tahay wax adag balse ay u qaadato wax fudud sidoo kale si sax ay u qaadato talooyinka caafimaad ee dhakhtarkeeda si caafimaad ay ugu dhammaysato muddada ay ilmaha sido iyo waqtiga dhalmada iyada iyo ilmaha and she do what he said inshallah she will have a good benefit from this journey and she will be safe and her pregnancy safe bismillah وما سنت دكتوره thank you تمام خوريو this is our كان يقلب كبارتانك هوينكا اي علدة كهيسات دلمدا حولي هاي دمان قلبك كلاي مهمك اه وحن كوغا نا علدها كجراء وكحان تدمرك يهدي وحنو نجرو hooyada marka ay ku cusub tahay dhalmada waxaan haynaa dawooyin u fududeynaya ama ka caawinaya dhalmada for detailed data for the mother and for the baby it is a very nice machine for early diagnosis of anything and for follow up of pregnancy in is the transvaginal ultrasound kanina waa mid ka mid ah qalabka aan haysano iyo kuwa kale oo aan ku tusi doono sidoo kale kan waa mid ka mid ah qalabka casriga ah in haysano waxaan ku ogaanaa uurka jirta sidoo kale waxaan kula soconaa xaaladda ilmaha uurka ku jira iyo hooyada xaaladeeda si aan ula socono haddii wax dhibaato ah ay jirto kuwan waa qalab kale oo saddexba ah waxay soo saaraan xogta xaaladda uurka jirta iyo la socodka caafimaadka hooyada muddada ilmaha ay sido
and for follow-up of pregnancy. Thank you so much. أنت سيد داود يلقسو قبقبيني ناتو دوات كان برامج كلا هذا الأخطر كأتيفي كشبه اللو إذن كي ماني سبتل كامسارده مقالة مقدشو أنت هنديبو كل مدونو برامج كلا مدونة بدقليو Oh,